kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin ba halkan waa daa-uus media ku soo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha soomaaliya xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee soomaaliya oo shaacisay ciqaabta iyo nuuca ay tahay ay la kulmi doonaan dadka markaasi bixiya lacagaha al-shabaab ay u yaqaanaan zakawaadka ama canshuuraha oo badankoodna laga qaado ganacsatada ku nool magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ciqaab nuucee ah ayay la kulmi doonaan dadka eedaasi iyagu lagu helo waanu eegi doonaa sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda maraykanka oo markii ugu horreysay qirtay in dad rayida oo aan waxba galabsan ay ku laysay duqeymo ay ka fulisay dalal ay ku jirto soomaaliya goormo ayay dhaceen duqeymahan maxayse dowladda maraykanka uga hadli weysay ilaa iyo xilligan xogtan ayaanu ku eegi doonaa sidoo kale waxaan idiin haynaa madaxweynaha waddanka kenya ee cusub waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada wasiirka difaacana waxaa loo magacaabay xildhibaan soomaali kenyaana isna waanu eegi doonaa oo xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada aan ku bilaabe dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay cawaaqibka iyo ciqaabta ay la kulmi doonaan dadka iyagu caadaysta in ay dhaqaale siiyaan kooxda al-shabaab dowladda ayaa digniin culus mar kale u dirtay ganacsatada soomaaliyeed ee iyagu lacagaha canshuuraha loo yaqaan ee iyagu siiya al-shabaab sidoo kalena waxay dowladdu caddaysay in ganacsadihii lagu qabto arrintaas loola dhaqmi doono sidii qof shabaab ka tirsan oo kale wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya axmed macalin fiqi ayaana sidaasi ka sheegay barnaamij uu marti ku ahaa uu ka baxaya telefishin laga daawado soomaaliya suuragal ma ahan ayuu yidhi wasiir fiqi in nin al-shabaab uu dekedda muqdisho iyo weliba ganacsiyada canshuuro oo magaalada uu xafiis ku lahaado annaguna aanu duurka ku eryanno mid aan waxba kala ogeen sidaas ayuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya waxa uu sidoo kale yidhi fiqi waxaan ogaan doonnaa akoonnada lagu shubo lacagta qofkii lagu helo dembigaas noogama duwana cali dheere suuragalna ma ahan in masaajidka aad nooga horaysaan lacagaha aad bixisaanna dadkeenna markaasi lagu laynayo mar la weydiiyey wasiir fiqi qorshaha uga degan dowladda ammaanka ganacsatada haddii ay diidaan canshuurta ayuu sheegay in al-shabaab ay yihiin cadow ku sii koray ama ku soo korayba soomaaliya balse haddii laga jaro dhaqaalaha ay suurageli doonto in muddo kooban markaasi lagu soo afjari karo awooddooda sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha waxaana uu yidhi al-shabaabka waxay u hanjabaan ganacsatada waxaana markaas ay ugu hanjabaan inay dili doonaan haddii ay bixin waayaan lacagta canshuurta marka ay lacagta bixiyaan kadibna kama badbaadaan ayuu yidhi waa ay dilaan oo markaas ay dantooda ay ka gaaraan sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya ugu dambeyn wasiirku waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay mas-uuliyad markaas iska saari doonto ammaanka ganacsada taas qorshaha kow ayay ka tahay laakiin ganacsada jooji dhaqaalaha aad bixinayso lama fiirsan karo in shabaab lagu maalgeliyo lafahaygan la cabsanaya wax la aqbali karana ma ahan ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya al-shabaab ayaa iyagu qiimeyn horey loo sameeyey waxaa lagu ogaaday in dhaqaalaha ugu badan ee ay ku sii jiraan kuna dagaalamaan inay ka helaan ganacsada gobolka banaadir oo ay ka qaadaan lacag canshuur oo xaddhaafa taas oo xitaa ka badan mararka qaar sida la sheego canshuurta ay dowladda soomaaliya ka qaado ganacsatada ganacsatada gobolka banaadir iyo guud ahaanba ganacsatada soomaaliyeed waxay ku qasban yihiin bixinta laba canshuur mid waxaa ka qaada dowladda soomaaliya oo aan awood badan markaasi lahayn midna waxaa ka qaada al-shabaab oo awood baaxadle u leh marka loo eego bartilmaameedka iyo beegsiga ganacsatada waxaana ganacsatadu ay ku qasbanaadeen bixinta labadaasi canshuur tan koowaad oo dowladda ay siiyaan haddii ay diidaan waxay noqonayaan kuwo dembiilayaal ah oo markaasi dowladdu ay handado haddii ay diidaanse canshuurta ay siiyaan shabaab waxa ay la kulmayaan bartilmaameeda shabaabku ayayna u noqonayaan taasna waxa ay ku qasabtay inay bixiyaan lacagta canshuurta hadda dowladda soomaaliya waxa ay wadaa duulaan xooggan oo markaas al-shabaab lagu ciribtirayo iyadoo howlgalkaasu soconayo haddana lama oga tallaabada ay qaadi karaan ganacsatada soomaaliyeed ee ku aadan inay diidi doonaan bixinta lacagta canshuuraha haddii ay diidaanna ma hayaan cid markaasi ammaankooda damaanad qaadi karta oo waxa ay bartilmaameed iyo beegsi u noqonayaan dagaalamayaasha shabaab oo iyagu caan ku ah qaraxyo ay ka fuliyaan goobaha ganacsi ganacsada markaasi diida inay bixiyaan lacagaha markaasi lagu soo dalloco ee canshuuraha ay u yaqaanaan dhinaca kale warbixin guud oo kasoo baxday waaxda difaaca ee dowladda maraykanka ayaa waxaa markii ugu horreysa lagu faahfaahiyey khasaaraha rayidka kasoo gaaray duqeymo ay ka fuliyeen dalal ay soomaaliya ku jirto
كواس وحاسميي ديارده ملتوريغ مريكنك مريكنك وحاو شاعيي إن اغيران سدح قف او ريدا اي كودا وعمان ويردنك عركه او اي كفوليان ديگان كالوغومك عابا كوني برو اي قبل كشب اللاوسي تاس او جيت كيدون وها إن لغو برتما ميسادو سراكيل سرسرو كاترسان الشباب وربحين تقرالك ايا وحا لغو حسي ان دقين تاس اي دعدي كودي جنايو اي سند كان لبكون لبيه لباتنك بلسما شيغين مريكنك ان او غروشيك بحيي ارين تاس اي ان كلي ilaalin ta dadka rayidka waa istaraatiijiyad iyo damiir laga marmaana sidaas waxa qoraalka dabcan ku yiri qoladan soo saartay ee markaasii ka hadlaysay howlgalada sidoo kale militaryga mareekanka ayaa weeraro ka dhacay dalka afghanistan 2022kii waxay ku dileen 12 qof oo rayid ah sidoo kale 5 qof ayay ku dhaawaceen sidaas ayaa lagu xusay warbixinta waaxda difaaca ee mareekanka dowladda mareekanka ayaa iyadu horey u qirtay mas'uuliyadda dhimashada 10 xubnood oo isku qoys ah oo ay ku jiraan 7 caruur ah intii lagu jiray ka bixitaankii mareekanka ee afghanistan oo isagu dhamaaday agoosto 2022kii dowladda mareekanka ayaa duqeymo aan kala joogsileen ka fulisa dalal markaasi loogu yeero in ay gabaad ka dhigtaan kooxaha caalamka u yaqaan argagixisada Soomaaliyana waxay ka mid tahay meela inta badan bartilmaameedka ay Mareykanku ka sameeyaan duqeymo badan oo ka dhacay Soomaaliya dawladda Mareykanka oo ay ku guuleysatay hadafkii kala heed waxaana ka mid ah duqeymo lagu dilay labadii hoggaamiye ee ugu horeeyay ee Al-Shabaab oo iyagu lagu kala dilay gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeelle Hoose labadaas duqeyn ayaa ka mid ah kuwa ay ku faanto dawladda Mareykanka ilaa iyo maanta sidoo kale horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira ayaa duqeymo kala duwan oo laga fuliyay badankood koonfurta Soomaaliya waxay noqdeen kuwa guuleystay laakiin duqeyn wali baahi oo Mareykanka uu fuliyo waxaa laga maarmaan ah in mararka qaar waxyeelo ay ka soo gaarto dad rayid ah oo ka agdhow goobaha dadka la beegsanayo markaas ay ku sugan yihiin ugu dambeenna madaxweynaha waddanka Kenya ee cusub William Ruto ayaa shaaca ka qaaday golihiisa wasiirada isagoona Aadan Barre Ducaale u magacaabay inuu noqdo wasiirka difaaca ee waddankaasi Kenya Aadan Barre oo hadda xilibaan laga soo doortay dalkaasi Kenya gaar ahaan deegaanka Kamakunji oo isli ay ka tirsan tahay ayaa aad loo hadalhayay in uu soo gali doono golaha wasiirada cusub isaga oo ay aad isugu dhow yihiin madaxweynaha cusub ee waddankaasi Kenya Mr. William Ruto Aadan Barre oo hadda xilibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya ayaa u baahan inuu iska cazilo xilka xilibaannimada ka hor inta uusan la wareegin xilka wasaaradda golaha wasiirada ee William Ruto oo ka kooban 22 wasaaradood ayaa waxaa lagu wadaa in loo gudbiyo baarlamaanka si markaas ay codka ugu qaadaan William Ruto ayaa sheegay inuu rajaynayo in golaha wasiirada cusub si degdeg ah ay uga howlgalaan fulinta ballanqaadadii uu sameeyay intii lagu guda jiray ololihii doorashada madaxtinimada oo uu kula tartamay ninkii aadka u xifaaltamayeen ee markaas ugu dambeyn uu ka guuleystay ee Raila Odinga si kastaba Aadan Barre Ducaale ayaa isagu ah Soomaali Kenyan isla markaana waxa uu qabtay xilkan waa xilka ugu sareeya ama xil muhiim ah oo wasaaradda gaashaandhigga ah iyadoo horey sidaan oo kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay uga soo muuqatay haweenay iyadoo markaasi asalkeeda uu Soomaali yahay